halkan waa suuqa beerta ee degmada Waabiri ee magaalada Muqdisho sidaad u jeedaan waxa xiran kawaankii lagu iibin jiray hilibka geela waxaan arimahaasi loo soo weeyay kadib markii maalmihii ugu dambeeyay qilaafkan uu soo jiitamay ugu dambeyntii milkiilayaasha iyo dalalayda ayaa waxay isku afgarteen in gabi ahaanba la xiro suuqyada lagu iibiyo geela ee magaalada Muqdisho magacayga Cabdi Yuusuf macallin lay dhahaa suuqa beertan jooga waxaan gadaa hilib waxa keenay in la joojiyo hilibka nimankii waa khasaareen xoolihii ku qaaloobay nin walba markuu maanta gado wuxuu leeyahay 500 ay ka dhuntay 600 ay ka dhuntay 1,100 dollar lagu yeeshaa la sheegay marka way tashadeen saasay u joojiyeen bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin ilaahay ma iska laqaali qadalla jalaaluhu maanta ayaan waxaan ugu dhacay suuqa in beerta ah hiliblaan darteeda kawaankan wuu xoran yahay dadkan maciishadooda kulligood macnaha dukaanleedana way wada saameysay dhammaanteena marka kulligooda kuma koobna marka khilaaf ayaa wuxuu ka taagan yahay kuwa hilibka iyo kuwa kale laga soo gadanayo maamulkaas ayaa iskhilaafay marka sidaas darteed waxaan caalamka codsanaynaa mujtamaca inta alaan inta quseyso inay macnaha ka wada hadlaan oo macnaha arrinta oo dadka shacabka masaakiiminta ah ee arrintooda xal fiican ay ka gaaraan ilaa iyo haddana ma jirto wax war oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo la xiriira sababaha arrimahan ay ka dambeeyey cabdiraxmaan waabiri sumnews muqdisho